مدحوينها صومالية حسن شيخ محمود ايا وحا وشيقا اي دولة دهان اي ايا سدي وعلا دا كتا اينا مقالة اي حارون تا قبل كالسول لو جو حلين لها هنان نبت يا ايا وده هدل مدحويني حسن شيخ محمود وصفر شقا كتا اي دل كا قدر ايا ورأيسي مانتا وكوسي اي ترافيشا كالجزيرة مقالة دا دوحا وحوكو شيقا اي ان دا غال كا كرد عاي الاسعانود اي مد وقت waxaanu rumaysannahay in midnimadu ay tahay xalka qurha laakiin ma doonayno in midnimadu ay ku timaado dagaal iyo rabshada khasaare geysta taasina xaaladda ayay uga sii dari kartaa ayuu yidhi madaxweynaha soomaaliya sida telefishanka aljazera uu sheegay dagaalka khasaaraha geystay ayaa dhacay kadib markii garaadada iyo madaxda dhaqanka ee gobolka sool ee somalilan ay ku dhawaaqeen in rabitaankoodu yahay inay dib ugu biiraan soomaaliya oo aanay ka mid ahayn somalilan oo madax bannaanaatay sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii kadib markii ay burburtay dowladdii soomaaliya e wakhtigaasi qaramada midoobay waxay sheegtay in dagaalka laas canood ay ku dhinteen ugu yaraan siddeetan qof iyadoo ay ku barakaceen boqoliyo shan iyo siddeetan kun oo qof balse madaxweyne xassan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in hadda lagu howlan yahay sidii loo dhaqangelin lahaa xabad joojin kadibna la ysugu iman lahaa miiska wadahadalka dhinaca kalena dowladda itoobiya ayaa ku howlan dhexdhexaad in ay ka dhex waddo dowladda somalilan iyo garaadada gobolka som iyadoo lagu howlan yahay sidii dagaalkaasi loogu xalin lahaa si nabadgeliyo ah